galab wanaagsan dhageystayaal waa 13 Abriil saacada Afrikada Barina waa 5 galabnimo oo gow ah qodobada aad ku maqli doontaan idaacada dunida iyo maantana waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay rabshado maanta ka dhacay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo wariyaal tabinaya dhacdadaasi oo xabsiga la dhigay nin asalkiisu Soomaali yahay balse haysta dhalashada Britain oo maxkamadii xabsi daa'im ku xukuntay ninkaasi oo la sheegay inuu horay u dilay xildhibaan waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxa kamid ah sabab waxa u noqon karta khibrad yarida darawalada gaadiidka oo aan lahayn khibrad ku filan aqoon aan u lahayn wadada isticmaalkeeda sida gaadiidka ay u mari lahaayeen waa shilal dhaliyay qasaare xoogan oo ka dhacay deegaanada Puntland labadii toddobaad ee la soo dhaafay ruushka oo sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa badda ee Ukraine waxa kale oo aad maqli doontaan Kenya oo markaasi ay ka taagan tahay shidaal yari keentay in gawaarida ay safaf dhaadheer u galaan goobaha shidaalka haddaba maxaa arrintaas sababay sababta waxa weeye lacag dawladdu ay ballan qaaday oo lagu kabi lahaa qarashka oo shidaalka uu ku imaanaya iyo sicirka ay ku gadayaan maadaama sicirku ay dawladdu ay qoondaysay inta u dhaxaysa sicirka lagu gadi lahaa iyo qarashka uu ku imaada kabista ay dawladdu bixin lahayd bay dawladdu bixin kari weyday qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Cabdifataax Ibraahim Cagayar iyo Fartuun Ismaaciil Axmed anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idin la socodsiin doona dhageystayaal waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da iyo Axmed Mursal Xuseen mahadsanid Xasan ruushka ayaa sheegay in ka badan 1,000 askari oo ka tirsan ciidamada badda ee Ukraine ay iska soo dhiibeen dekedda la go'doomiyay ee Mariupol suxufiyiinta wakaaladda wararka ee Reuters ayaa arkay holac ka kacay warshado waaweyn oo birta ama xadiida lagu sameeyo halkaas oo ciidamada baddu ay difaac kaga jireen telefishinka ruushka ayaa soo bandhigay sawirro uu markaasi ku sheegay inay ahaayeen ciidamada badda Ukraine iyo shaqaalaha warshadaha xadiida ama nuxaasta oo isu soo dhiibay hase ahaatee mid ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in magaaladu ay weli gacantooda ku jirto maruu BBC-da la hadlayay la taliyaha maayirka Mariupol oo lagu magacaabo Petro Andruschenko ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashooyinka ruushka No, it's impossible because I know how many they can controlling now. maya suurtagal maaha sababtoo ah waxaan ogahay inta meelood aanay iyagu gacanta ku haynin gacanta kuma hayaan dekedda gacanta kuma hayaan warshada xadiidka samaysa ee Azovstal la yiraahdo mana haystaan kalabadh degmada bariga ku taala ee Livobraniski kalabadh bartamaha magaalada iyo degmada Bromivsky ee dhanka waqooyi ku taala waxa haatan gacanta ku haya ciidamada Ukraine Ukrainian troops. madaxweynayaasha Poland iyo 3 dal oo kale oo gobolka Baltiga ku yaal ayaa socdaal ku tagay magaalada Borodyanka oo waqooyiga galbeed ka xigta magaalada Kiev taas oo muddo toddobaadyo ah ay duqeymo ku socdeen iyagoo ciidamada ruushku ay isku dayayaan in ay hareereeyaan magaalada caasimadda ah boqolaal qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha la duqeeyay madaxweyne Zelensky ayaa soo dhaweeyay booqashadooda isagoo ku tilmaamay inay tahay calaamad muujinaysa isbarbartaagooda Ukraine shanta hogaamiye ayaa ka wada xaajoon doona qaabkii loo caawin lahaa shacabka Ukraine isla markaana ay military ahaan gacan u siin lahaayeen safarka madaxdan ayaa imaanaya maalin uu kadib markii madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier uu baajiyay qorshihiisii ahaa in uu markaasi madaxdaasi ku biiro kadib markii Ukraine ay cadaysay in dalkeeda aan laga rabin Mr. Steinmeier ayaa lagu eedeeyay inuu aad ugu dhawaa ruushka xilliga uu ahaa wasiirka khaarijiga ee Jarmalka hay'adda ammaanka ee ugu ballaaran caalamka waa ururka ammaanka ee iskaashiga ee Yurube ayaa sheegay inay jiraan calaamado cadcad oo muujinaya in ciidamada ruushka ee Ukraine ka dagaalamaya ay jabiyeen sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada guddi ka kooban 3 xeeldheere oo la sameeyay kadib codsi ka yimid Ukraine ayaa sheegay inay heleen cadeymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya jirdil iyo ciqaab kale oo bini'aadantinimada ka baxsan oo intooda badan ka dhacay deegaanada uu ruushku gacanta ku hayo guddiga ayaa sheegay in falalka rabshadaha wata ee la diiwaan geliyay oo ay ku jiraan afduub ay u badan tahay inay ahaayeen dambiyo ka dhan ah bini'aadantinimada warbixintooda ayaa lagu saleeyay xog badan oo laga soo xigtay ilo kala duwan oo ay ku jiraan ururada maxalliga ah ee ku sugan dalka Ukraine
dowlad goboleedka KwaZulu Natal ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay in 259 qof inta la ogyahay ay ku dhinteen daadad ba'an oo ku soo rogmaday gobolkaas. madaxweynaha dalkaas Cyril Ramaphosa ayaa booqanaya meelaha ugu daran ee sida weyn ay daadadkaasi waxyeeleeyeen isagoo soo gaabiyay booqasho uu ku joogay dalka Mozambique. daadadkan ayaa baabi'iyay meelihii taagga ahaa guryihiina burburiyay iyagoo 10 qofna ilaa iyo haatan la la'yahay. robabkan ayaa ah kuwii ugu cuslaa ee ka daa Koonfur Afrika muddo 6 sannadood ah. dekeda Durban oo ah dekeda ugu mashquulka badan Koonfur Afrika ayaa shaqadeedii la hakiyay iyadoo aan la geli karin wadooyinka gala terminaalka. daadadka ayaana qaaday 100 konteenar oo dekedaasi yeelay. madaxweyne Biden ayaa markii ugu horeysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku eedeeyay in dalka Ukraine uu xasuuq ka geystay. Biden ayaa sheegay in Mr. Putin uu isku dayayo inuu cirib tiro dadka reer Ukraine, balse Ruushka ayaa beeniyay in markaasi uu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah. madaxweyne Zelensky ayaa hadalka Biden ku tilmaamay hadal dhab ah oo ka yimid hogaamiye dhab ah. dhanka kale madaxweyne Biden ayaa eedda sare u kaca qiimaha shidaalka dusha uga tuuray Vladimir Putin. The two largest grain producers in the world, Ukraine and Russia. labada wadan ee ugu waaweyn caalamka ee soo saari jiray dalagga ugu badan ee sida qamadiga oo kale ayaa ka gaabiyay wixii ay ahayd inay sameeyaan. taa awgeedna wax kasta qiimahooda cirka ayuu galay. waan aragnay xogta ku saabsan heerka sicir bararka intuu gaarsiisan yahay 70% sarakaca ku yimid bishii March. waxyaabaha muhiimka ah waxaa sababay madaxweyne Putin oo isaga sicirka gaaska cirka geeyay. madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo ra'iisul wasaarihiisa Patrick Anchi iyo xukuumaddiisa. Mr. Ouattara ayaa hadalkan ka sheegay shir ay lahaayeen golaha wasiirada balse ma uusan sheegin sababta uu isku casilayo. waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda uu magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub. Mr. Anchi ayaa xilkan loo magacaabay bishii March ee sanadkii hore. warkii caalamkuna waa naga intaas xasan. aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da dhageystayaal. haatan uu diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. mar kale galab wanaagsan dhageystayaal, aynu ku bilownaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday Somaliland. waxaa maanta ka dhacay rabshado iyadoo markii dambe dawladdu halka ay geysay ciidamo. haddaba si aynu u helno wararkii ugu dambeeyay waxaa haatan si toos ah qadka magaalada Hargeysa ugu jira wariyaha BBC-da Sidiiq Maxamed Burmad. Sidiiq, bal marka hore waxaad nooga warantaa hadda siday xaaladdu tahay. حسنا وهاتن ربشديه حبديه لمقلي وحيد عي وجوك سدينا ومجران لكن عيدا فربدن با إلهي مكتبو كذا من ماركت حرونتا جيل كوين مقالة هرقيسة وماركت لو إلى الله وما تعيدا مبدنا يسوي مادين مركا إيمك حالة دقودها ويدقنت هاي واتهاي بل مركا دادكنا دقيسانا يسور كسيس إذا مركي هراي وحود عين حسنا واحد دعاي الرصاص بدن باللقى مغلي جدها شيل كدحديسة أو أن نوركي ذلوا هينين ضد بدن بيسوق صهور الري مركي رصاصو هاي السعودية لفتي جيدة يولي بورباهين ترى بدن ودون السنة يدوبان مركا إيش انقدر يحبط دعاي سلام مغلى مو يعني وحقوق فاسن لقى ما هينين taas kadibna waxa batibaa in maaragtay warbaahinta laftigeedina la xirxiro dad badan dalka booliisku ay kaleeriyaan ciidamo tiro badan oo ah kuwa waliba sida gaarka u tababaran baa goobtii yimi oo soo buux dhaafiyay markii dambena jidka dhinacyadaaba laga xirayba marka wararkuna waxay sheegayaan in ay dhaawacyo ay jiraan ciidanka asluubta oo goor dhaweey hadlay waxay sheegeen in booliiska ilaa dhowr qof ay ka dhaawacmeen arrinta ayaa wararka sidaan ku helayo ayaa waxay ka bilaabantay xasanoween maaragtay nin maxbuus ah oo diinta caayay oo markii dambena ay la dagaalameen laba kale oo maxaabiis ahaa oo ay meel wada deganaayeen oo la sheegay in horena uga cawdeen in ninka laga raro marka gacan ka hadalka saddexda maxbuus dhex maray iyo kala qabashadii booliiska ayaa markii dambe xabado ay ciidankuna rideen taasa la sheegaya ama wararkan helaya ay sheegayaan inay faraha ka baxday oo maxaabiistii kalena markii dambe booliiskii xabadaha riday ay la dagaalameen marka dhaawacyada ugu badan ee booliiska soo gaadhayna waxa ay ciidanka asluubtu ay sheegeen
in ay yihiin dhagaxaan ay la dhaceen maxaabiistii markii dambe gadooday markii dagaalku u baahay ay ciidanka booliska la dhaceen marka ilaa tiraba dhowr boolisa inay dhaawacmeen ayay sheegeen xagga sababaha sidoo ku bilaabmay war sidaa xogaha aan ku helay aan ka fogeyn waxa sheegay ciidanka asluubta oo hadaladiisina waxa kamid ahaa isagoo arrinta ka hadlaya maanta oo taariikhda 13 bishii afraad 2002 ay tahay shaqaaqa yar oo shoobara baa waxay ka dhacday boroga koo ee xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday isku afgaran waayeen hal nin oo maxbuusa oo u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqi dhaxiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso laakiin ma ay samaynin sidii ugu wanaagsanayd nin askariya oo Somaliland oo haya maxbuus ay walaalayihiin oo dambi u xiran oo ilaalinaya way u geliyeen jeelkii uu ku jiray imikana qol walba ninkii ku jiray oo ku jira wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan askarta dhaawacantay waa dhowr nin dhagax ay qaateen ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas hase yeeshee askartu way karayeen inay xabas ku dhuftaan qofkii dhagax ku dhuftay ma yeelin waan ku bogaadinaya way ku talagal qof qura oo maxbuusa oo gacani gaadhay ma jirto askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar laakiin intii kalena markii baa la soo daayay kuwa kalena hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay dadka buunbuuninayay ee ka sheekaynayay in ay wax dhaceen askar qodyo laga boobay waxaanu sheegaynaa moral xumada beenbeenta ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa in askari loogu talagalay inuu maxaabiista hayo layna qodigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay waxaanu rabno in sharcigu wixii uu leeyahay lanaga mariyo kana yeeli mayno cidna haddana xabsiga magaalada Hargeysa wuu degan yahay wax dhiba oo ka taaganna ma jiro kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah mas'uuliyiinta ciidamada asluubta ee xabsigaasi maanta rabshaduhu ay ka dhaceen dhageystayaal waan idinka raali gelinaynaa codka oo meelaha qaar aan markaasi wanaagsanayn aan dib ugu laabto wariyaha BBC-da Sidiiq Maxamed Burmad oo qadka toos ugu jira magaalada Hargeysa Sidiiqow wariyaashii halka tagay waxa la leeyahay dawladdu waa ay xirtay bal arinta maxaa xog ah oo aynu ka haynaa way jirtaa tiraba ku dhawaad ilaa 10 wariye way ku dhow yihiin intan qiyaasaan aan ku ogahay inta wariye la xiray kuwaasi oo markii ay rabshaduhu ay dhacayeen ama xabaduhu ay jeelka gudihiisa ka socdeen iyagoo war raadinaysa ay bulshada ugu gudbiyaan banaanka ka duubayay oo iyagoo laftigooda aan gudaha geli karin banaanka ka duubayay ayaa booliskii meesha la keenay tirada badnaa ay qabteen qalabkiina ay ka qaadeen oo ay xirxireen ma jirto cid dawladda ah oo ka hadashay sababta lagu xiray ama wax loo haysto oo ay sheegeen inkasta oo ciidanka asluubta ay markaa tan hadlayay ku codonayeen ciidanka been laga sheegay balse xog badan oo ay hayeen ma jirin waxa ay ka waramayeen inta loo ognahay meesha wax inay xabada ka dhacayaan walina way xiray yihiin oo lama soo deyn wariyaashaasi waa tahay Sidiiq waad mahadsan tahay wariyaha BBC-da magaalada Hargeysa iyo kaasi ha dhageystayaal wariyaashaasi lagu xiray magaalada Hargeysa waxa kamid ah wariye Xasan Galeyr oo markii la xirayay dhacdadaasi uga waramayay BBC-da markaana haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka UK Cali Xarbi oo ah ama la sheegay inuu taageero ururka isku magacaabay dawladda Islaamka ee ISIS ayaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu helay inuu dilay xildhibaan lagu magacaabi jiray Sir David Ames Cali ayaana midigeliyay in ka badan 20 jeer xildhibaankaasi oo ka tirsanaa xisbiga muxaafadka ee UK ninkan dhalinyarada ah asalkiisu waa Soomaali hasaatee wuxuu haystaa dhalashada Britain haddaba wararkii ugu dambeeyay waxa iga warramay goor dhaweed wariyaha BBC-da Cismaan Cabdi Xasan oo London jooga وما سنتي حسن قوانك محكمة وحو نقضي مد علي حرب اللغو حكومي حبس دائن انت بدنا ودن كان يوكي حكونا دا حبس دائن كواميدا انت بدن لعرق وحونا كمدها كيساسكي وقول ليرا وحكون حبس دائن وان عرقنا مددان دو وحان اللغو حكومي حلبانكي ودلي سيدو كالان وحا دبيدي اللو هيسي كمدها انو ديارين فلال عرق حسو وحان انت بدن اي اسكور راعين قرصوركي ان حكوم كانو يهي حكومكي وقوها بونا نين كان ان المرسية هاي اساقانا وح وكيرا دي مجرين وان وكو
qanacsanaa sida muuqatay dacwad oogayaasha iyagana waxay ku tilmaameen inuu ahaa kiiskan mid aad u culus oo ay iyagana aad uga fakareen calina isaguna ma uusan diidin dembiga wuxuuna ahaa nin aqbalsan xitaa markii maxkamadda la joogay wax walba inuu ku qanacsanaa ayay u ekayd badanaa marka dadka la xukminayo qaarkood iyagoo diidan ama dembiga lagu xukumay xukunka intuu la eg yahay dhaliilsan ama si ay dhici jirtay laakiin hadda taas ma dhicin. cismaan muddadii ay socotay maxkamadda cali xarbi gudaha maxkamadda maxaa ka dhacay? maxkamadda intay socotay maadaama cali uusan waxba ka dhihin xitaa wuxuu u sheegay qareenkiisii in marka xukunka go'aanka la gaaro qareenada way hadlaan oo ninka ama qofka dembiga loo haystay iyo qofka kale intaba way wada hadlaan laakiin isaga wuxuu u sheegay inaysan hadlin taasoo xitaa u arkeen garsoorkii arrin uu ku ixtiraam dareeyay iyaga saas daraaddeedna wuxuu ahaa nin ku wada qanacsanaa sida ay wax u socdeen diyaarna u ahaa natiijadii meeshaas ee ka soo baxday wax shalaay ah kama uusan qabin tallaabooyinkii wixii falkii uu geystayna waxa uu hore u sheegay inuu raalli ka ahaa maadaama xildhibaankan uu ka mid ahaa xildhibaanadii u codeeyey weerarkii suuriya lagu qaaday 2014 iyo 15 marka sidaas ayuu xukunkii ku dhacay isagana loogu xukumay xabsi daa'in oo ah xukunka xabsi daa'inka inta badan aan wadankan la arag. ugu dambeyntii qoyska xildhibaanka geeriyooday arrintan ma ka hadleen haddii ay ka hadleenna maxay yiraahdeen? qoyskiisa xaaskii uu ka tagay xildhibaanka David ayaa meesha joogtay waxay tiri inay ku qanacsan tahay xukunka soo baxay waxayna sheegtay in uu ahaa aabe ay jeclaayeen oo aad ugu soo shaqeeyay gaar ahaan wadankan wuxuu siyaasadiisa ku soo jiro shaqeynaya 38 sano wuxuuna ka mid ahaa dadka muddada dheer ku soo jiray nin daa uu ahaa ma ahayn dhalinyaro oo siyaasadda ku cusub xitaa qoyskiisa iyo gabdhuhu dhalay dhammaantood waxay wada sheegeen in ay aad xukunkan ugu qanceen aysan wax hadal aysan ka dhahayn ay tahay xukun sidii uu dhacay sida ay wax u yimaadeen ay tahay cadaaladii in ay heleen wixii ay filayeen halkaasi ay kala kulmeen xaaskiisu hadashayna waxay sheegtay inuu ahaa qof muhiim ah oo iyaga ay waayeen oo laga qaaday bulshadana u shaqeynay uuna ahaa qof ay ahayd markasta inuu ag joogo waxay muujisay wax alla wixii xaas ama caruur iyagana aabahooda ay muujin lahaayeen oo wanaag ah ay ka sheekayn lahaayeen oo dhan ayay wada sheegeen iyo nin naxariis badan inuu ahaa oo ahaa nin dadka aad ugu shaqeynay kana xildhibaano badan inta badanna ahaa dadka aad u jecel sidii uu dadka u qancin lahaa waxna ugu qaban lahaa marka ugu dambeyntii waxay hadalkeeda ku soo koobtay tiri waxaan helnay cadaaladii aan filaynay. cismaan xasan cabdi wariyaha BBC da magaalada London oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa welina halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC maalin walba markaana iyadoo saacado uun ay naga xigaan dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goorsii horeysay waxaa u safray magaalada Baydhabo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal si ay xal uga gaaraan dooda ka dhalatay kuraasta ay horey u hakiyeen. Koonfur Galbeed ayaa ka ashtakootay joojinta guddiga fiid ay ku hakiyeen 3 xildhibaan oo horey loogu doortay deegaanadeeda waxayna taasi horseeday in xildhibaano ka badan 70 ay diidaan qaadashada shahaadada xildhibaanimo taasi oo sidoo kale horseeday in aanay ka qayb gelin dhaarta berrito loo qorsheeyay. xubnaha guddiga ayaa lagu wadaa in gelinka dambe waa xilligaane ay markaasi kulan la galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si xal kama dambays ah looga helo ama loogu helo muranka ka taagan xildhibaanada kuraastooda la hakiyay. haddaba goorsii horeysay ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo markaasi iiga warramay bal wafdigaasi tagay magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyay. xasan sheekh cumar wafdiga guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa hogaaminaya Muuse Geelle waxaana xubno ka mid ah guddiga barqadii ayay gaareen magaalada Baydhabo inkastoo ilaa hadda aanay la kulmin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii cadaadis xoog leh uu ka yimid wakiilada beesha caalamka ee saldhigyada ku leh magaalada Muqdisho kuwaasoo guddiga iyo xafiiska ra'iisul wasaarahaba ku cadaadinayay in si degdeg ah xal loogu helo khilaafka ka taagan doorashada iyadoo saacado ay naga xigaan dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka oo la qorsheeyay berri oo khamiis ah oo ay bisha ku beegan tahay 14 in lagu qabto hangarka diyaaradaha garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee
wafdiga waxaa magaalada baydhabo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan aqalka madaxtooyada ee maamulka koonfur galbeed laakiin ilaa hadda wax shira oo ay madaxweynaha la galeen ma jiro ila ku dhow madaxtooyada koonfur galbeed waxay BBC-da u sheegeen in ay wadaan xubnaha guddiga in ay gorgortanka galaan sidii xal looga gaari lahaa saddexda xildhibaan ee koonfur galbeed ee horey guddiga fiid ay u hakiyeen iyagoo doonaya in qaarkoodna la fasaxo halka qaarka kalena doorashadooda dib loogu celiyo laakiin maamulka koonfur galbeed weli wuxuu ku adkaysanayaa in dhammaan saddexda xildhibaan ee la doortay ay mareen habraacyadii saxda ahaa ee doorashada loo asteeyey sidaa daraaddeedna aanay marnaba ka hari karin xildhibaanada kale ee federaalka ee guud ahaan Soomaaliya laga soo doortay marka waxaan sugnaa waa gelinka dambe markay is arkaan gudoomiye Muuse Geelle iyo madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen horey guddiga fiid waxay shalay maamulka koonfur galbeed ugu wargeliyeen inay xubna u soo diri doonaan maanta laakiin sida ay filayeen madaxda maamulka koonfur galbeed xubnaha ka mid noqonaya guddiga ma aysan noqon koonfur galbeed waxay aaminsan tahay in xubnaha guddiga fiid ay ku kala qaybsameen arrimaha doorashooyinka sidaa daraaddeedna ahayd dhinacyada fiid oo dhan inay yimaadaan baydhabo laakiin ay arkeen xubno markii horeba ay aad ka tirsanayeen inay ka mid yihiin wafdiga baydhabo yimid marka xasan waxaan sugnaaba waa kulamada gelinka dambe la caawa dhici doona Ibrahim arrinta xildhibaanada la hakiyay oo horey guddiga fiid ay u baabi'iyeen natiijadooda suurtagal ma tahay marka in la xalliyo arrintooda ka hor dhaarinta berri qorshaysan afarta xildhibaan kursi kamida waxaa lagu doortay beledweyne waxaana ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horeyna taliyaha hay'adda sirdoonka u ahaa balse guddiga fiid ayaa sheegay in habraacyadii kursigaasi looga baahnaa in lagu doorto aan loo marin sidaa daraaddeedna loo hakiyey saddex kursi oo kalena waa tii haddaan ka hadlayna ee koonfur galbeed dabcan dadaal xoog leh ayaa socda iyadoo wakiilada beesha caalamkuna ay doonayaan in arrintaasi si degdeg ah xal looga gaaro si loogu dhammaado dhaarinta xildhibaanada berrito qorshaysan haddii aan shaxda xildhibaanada dib ugu laabto xasanow tirada guud ee baarlamanku waa 329 xildhibaan tirada ilaa hadda shahaadada qaadatay waa 209 tirada dhiman ee aan weli laga dooran Soomaaliya waxa ay kala yihiin 23 xildhibaan oo 7 ay jawhar ku harsan tahay halka 16 ay ku harsan tahay Garbaharey waxaa jira 4 xildhibaan oo kamida 329ka oo hore inta loo doortay haddana guddiga fiid ay hakiyeen waa kuwa haddaan ka hadlaynay ee doodoodu taagan tahay 93 xildhibaan oo hore loo doortay oo aanay waxdooda ka jirin doorashadooda ayaan ilaa hadda qaadan shahaadada kuwaas oo qaarkoodna ay Muqdisho ku sugan yihiin intooda badanna ay baydhabo isugu tageen xasano uu mahadsan yahay wariyaha BBC-da ee Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo goorsii horeysay ii waramayay markan haddii aynu eegno wararka caalamka Ruushka ayaa sheegay in ka badan 1,000 askari oo ka tirsan ciidamada badda ee Ukraine oo ku sugan magaalada go'doonsan ee Mariupol ay isku soo dhiibeen saxafiyiin ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters ayaa arkay holac ka baxay warshad ku taala ama warshado ku yaala bartamaha magaalada halkaas oo ciidamada baddu ay markaasi gabaad ka dhigteen ay kaga gambadaan madaafiicda telefishinka Ruushka waxa uu sheegay in markaasi uu soo bandhigay sawirro ay ku sheegeen inay ahaayeen ciidamada badda oo isku dhiibay sida ay markaasi sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Ruushka wararka ay arrinta BBC-da ka qortay waxa soo jeedinaysa Fartuun Ismaaciil ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa si rasmi ah u sheegay in ay sii wadayaan in ay isdifaacaan ayna xiriir joogto ah la sameynayaan ciidamadooda ku sugan goobta dagaalka balse waxay qireen in ay u badan tahay in Moscow ay isku dayi doonto in ay si buuxda gacanta ugu dhigto magaalada halka hogaamiyaha gooni-goosadka ee Ruushka taageero uu ku andacoonayo in Mariupol ay qarka u saaran tahay in la qabsado ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in ay gabaabsi yihiin rasaastii ay ku dagaalamayeen waxaana la rumaysan yahay in dib loogu riixay 2 goobood oo go'doonsan oo isku xira xeebta masiirka magaalada ayaa loo badinayaa in uu muhiim u yahay wejiga xiga ee dagaalka Ruushka ayaana laga yaabaa in ay la wareegaan gacan ku haynta dhul isku xira dhanka koonfureed iyo bari ee magaalada Moscow waxay sii dayn doontaa tiro badan oo ciidamo ah si ay dib ugu howlgeliso waxayna madaxweyne Vladimir Putin siin doontaa istaraatiijiyad uu guul ku sheegay kadib marxaladii ugu horeysay ee duulaankiisii uu ku qaaday Ukraine ciidamada Ruushka ayaa bilaabay hareereynta magaalada Mariupol horaantii bishii Maarso go'doomintaasi ayaa waxa ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah waxayna keentay dhibaato aad u xun oo ay ku reebtay dadka degan ee ku haray magaaladaasi
kumanaan kun oo qof ayaa u baxsaday dhanka waqooyi iyagoo halis u galay safar dhimasho badan sababay oo ay ku marayeen jiidda hore ee dagaalka. madaxweyne Zelensky ayaa weli sheegaya in Mariupol ay tahay wadnaha dagaalka, duqeyntan ay weli ku socoto. madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Ruushka ku eedeeyay in Ukraine uu ka geysanayo xasuuq, arrintaasi oo u muuqata mid sii kordhinaysa dhaleecaynta uu u jeediyo madaxweyne Vladimir Putin. waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka uu isku dayayo in uu tirtiro fikradda aqoonsiga Ukraine. Biden ayaa hadalkan wariyaasha u sheegay xilli uu isku diyaarinayay in uu raaco Air Force One isaga oo dib ugu laabanaya Washington. I called it genocide because it become clear and clear. sababta arrintaasi aan u iri waa xasuuq ayaa ah in marba marka ka sii dambaysa ay sii cadaanayso in madaxweyne Putin uu isku dayayo in xitaa uu meesha ka saaro jiritaanka dad reer Ukraine ah. Cadeymahana markasta waa ay soo badanayaan. haatan xaaladdu waa ay ka duwan tahay sidii ay ahayd usbuucii hore. Cadeymaha haatan soo baxayana waa ay cad yihiin. waxa ayna muujinayaan wax aad looga naxo oo ciidamada Ruushku ay ka geysteen gudaha Ukraine. waxaan markasta ogaanaynaa qaab darrada halkaasi ka dhacday iyo dhibaatada inta ay gaarsiisan tahay. waxaan u daynaynaa garyaqaanada caalamka oo dhan in arrintaasi ay fiiriyaan bal inay tahay xasuuq iyo in kale. laakiin anigu waan hubaa sidaasi ayayna ila muuqataa. We'll let the lawyers decide internationally whether or not it qualifies. But it sure seems that way to me. dhanka kale wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine ayaa sheegtay in ay jirto khatar sare oo ah in Ruushka uu isticmaalayo hubka kiimikada, taasi oo daba socota digniintii madaxweyne Vladimir Zelensky horaantii toddobaadkan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. shalay ayay sheegtay in mas'uuliyiintu ay hubinayeen warar aan la xaqiijin oo sheegaya in laga yaabo in Ruushka uu horay u adeegsaday hubka kiimikada. wadamada reer galbeedka ayaa ka digay in adeegsiga hubka kiimikada ay calaamad u noqon doonto sii hurinta colaadda halista ah. waxayna ballan qaadeen in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan haddii uu Ruushku fuliyo weeraradan. mahadsanid fartuun. xilli dhowaan saraakiisha qaramada midoobay ee Soomaaliya ay sheegeen in 10 kun oo carruur ah ay halis ugu jiraan in ay macluul u dhintaan bilaha soo aadan ayaa weli waxa abaaro daran oo saameeyay dad iyo dunyaba ay ka jiraan guud ahaan Soomaaliya. haddaba xaggay maraya gargaarkii loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen oo waayadan aad moodo in uu gaabis ku socdo. waxaan arrimahaasi iyo halka ay wax marayaan wax ka weydiinay agaasimaha guddiga howlgalka gurmadka qaranka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdifataax Cabdinuur, waxaana uu warramay wariyaha BBC-da Fartuun Ismaaciil. dowladda Soomaaliya si taxadar leh bay ula socotaa xaaladda abaaraha dalku ku sugan yahay. sidaad la socotaba dowladda Soomaaliya bishii November waxa ay ku dhawaaqday in dalku galay xaalad degdeg oo bini'aadanimo. sidoo kale isla bisha ra'iisul wasaaraha dalku wuxuu diray baaq caalami ah oo beesha caalamkii saaxiibada Soomaalida ah iyo bulshada Soomaaliyeedba uu ka codsanayo in dadka abaartu saameysay loo gurmado. ilaa xilligaas abaartu waa ay ku socotay xawaare xoog leh, waxayna haddaba gaarsiisan tahay dadka abaartu saameysay ilaa 9.6 milyan oo qof oo Soomaaliya. in ku dhow 500 kun oo Soomaali ahna waa ku barakaceen. sidoo kale caruuro da'doodu aad u yar tahay oo ilaa 1 milyan iyo bar gaari kara ayaa iyaguna ku sugan xaalad cunto la'aan iyo nafaqo xumo. in dalku haddii uu yaraado ambaba la waayaba roobkii guga ee bishan April la sugayay suurtagal u yahay ambaba qarka u saaran yahay in dalku galo xaalad macluul ah. maxaa xilligan keenay in qaramada midoobay ay walaaca inta la eg muujiso xilli deegaanada qaar ay roobab ka da'een lagana yaabo in dadka ay rajo kale ka qabaan in roobab ay da'aan? runtii roobabkii hadda da'ay waxay ka da'een gobolada dhexe iyo waqooyi bari oo runtiina aadna waa u yaraa sidii la filayay ma ahayn. xilligii la rabay inuu socdana ma uusan gaarin. rajo badanna kama qabno. dhammaan tilmaamaha cimilada waxay tilmaamayaan in roobku sidii la rabay ama loo baahnaa oo abaartu ay dadku uga kaban lahaayeen inuusan gaarsiisnayn. ilaahay baa qadartahaya, waxaanu raxmaanka ka baryaynaa inuu ilaahay raxmadiisa u furo. laakiin arrintaa walaaca hadda soo kordhay waa arrin dowladda Soomaaliya in badanba ay daba socotay, runtiina riixaysay. si dhowna beesha caalamka iyo qaramada arrinta abaaraha waa kula shaqeynaa. guddi heer qaran ah oo ra'iisul wasaaruhu sameeyay baa hawshaas ku hawlan. marka ma u muuqataa in dowladda federaalka iyo maamuladuba ay ka mashquuleen howlaha gargaarka la gaarsiinayay ee dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ay uga mashquuleen howlaha doorashooyinka ee socda? horta runtu waxay tahay inay arrinta doorashadu dadka iyo dalkaba mashquulisay. waxaanad moodaa in abateed ka badan tan abaaraha loo hayay arrintii doorashada ee dabada dheeraatay. hase ahaatee waxaa jira factories kale oo tiro badan oo ka duwaya
in ay yaraadaan dadaalkii la rabay gurmadka abaaraha marka loo barbardhigo abaarihii dalka soo maray hadda ka hor horta waxaad si u moodaa in dadkii daaleen oo maalin walba abaar joogto ah iyo fatahaad iyo dhibaatooyin kale ay muddo soo jiitamisay abaaruhu berigii hore waxay dhici jireen 10 sano mar waa soo yaraadeen hadda waxaad moodaa in markii dhaxlaasa 5 sano mar dhacayeen haddana sanad kasta ayaanba abaari dhacaysa amba fatahaad taas oo runtii saldhig u ah saameynta cimilada iyo wasakhaynta hawada cimilada isbedelka halka uu gaarsiisan yahay waxay markaa ku tusaysaa in Soomaalidu dhibano u tahay climate change-ka adduunka ka dhacay runta haddaan kuu sheegana waxay tahay dhaqaalaha loo baahan yahay in abaartan Soomaaliya saameysay maanta kana darantii 2017 dhaqaalaha Soomaaliya ma haysato dadka Soomaalida ma haystaan lama huraan waxa ah marka in la helo in beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliga ee horta laga helo dhaqaalihii loo baahnaa waana sababta keentay in bishan dabayaaqadeeda ra'iisul wasaaruhu uu aadi doono Geneva si uu la kulmo saaxiibada beesha caalamka oo waliba madaxda ugu sareysa la kulmo si uu indhaha caalamka ugu soo jeediyo xaaladdan adag ee dalka Soomaaliya ku jirto maxaa keenaya in gargaar iyo dhaqaale oo degdeg ahba aan la gaarsiin ee dadkan ay abaaruhu saameeyeen oo haatan bal sheegay in ay gaajo dhimanayaan wallahi waa duruuf aad u adag hadda baaqi ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliya waxa ka soo jawaabay dhowr dal oo aan saaxiibanahay oo ay ugu horeeyaan dalka Imaaraadka Sacuudiga Qatar wadamo kalena waan rajaynaynaa aan kaloo rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan marka uu ra'iisul wasaaruhu madaxda beesha caalamka kula kulmo Geneva waxa kaloo abaabul badan wada dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan waxa hoos u yeelo dhacay dadaalkii qurba joogta dhaqaalaha lagu urin jiray dadka baahan dadka Soomaaliyeed runtii aad bay laftirkooda isku caawinayaan oo dadaal hadda waa bilow laakiin si la rabay maaha waana laga shaqeynayaa in la laba jibaaro Cabdi Fataax waxaad ka mid tahay guddiga qaran ee gargaarka abaaraha marka taa micnaheedu hadda ma wuxuu yahay in howlo dhaqaale ama dad gargaar lagu gaarsiinayo dhanba aysan socon oo howlo gargaar baan dadka loo fidinayn way socdaan way yar yihiin laakiin waxa yartii beesha caalamka ka imaanaysay waxa yartii Soomaaliya gudaheeda ka imaanaysay waxaana saameysay factories-kan ku sheegayo ah dhibaatooyinkii regionka ka dhacaysay Ethiopia oo kale iyo tii hadda Ukraine ka taaganba indhihii Soomaaliya waa laga wareejiyay waxaad moodaa wax aysan dhibaato ka jirin oo kale bay hadda uga dhigan tahay dadaal wuu socdaa laakiin aad buu uga yar yahay intii la rabay agaasimaha guddiga howlgalka gurmadka qaranka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Fataax Cabdi Nuur oo waramayay wariyaha BBC-da Fartuun Ismaaciil ayuu kaasi ahaa dhageystayaal iminkana waxaynu soo gaarnay xilligii aan dib idinkugu celin jirnay wararka caalamka kuwooda ugu door koron Axmed Mursal Xuseen oo stuudiga ugu soo biireen ka codsado ruushka ayaa sheegay in ka badan 1,000 askari oo ka tirsan ciidamada badda ee Ukraine ay iska soo dhiibeen dekedda la go'doomiyay ee Mariupol suxufiyiinta wakaaladda wararka ee Reuters ayaa arkay holac ka kacay warshado waaweyn oo birta ama xadiida lagu sameeyo halkaas oo ciidamada baddu ay difaac kaga jireen telefishinka ruushka ayaa soo bandhigay sawirro uu ku sheegay inay ahaayeen ciidamada badda Ukraine iyo shaqaalaha warshada xadiidka iyo nuxaasta oo isu soo dhiibay hase ahaatee mid ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in magaaladu ay weli gacantooda ku jirto madaxweynayaasha Poland iyo 3 dal oo kale oo gobolka Baltiga ku yaal ayaa socdaal ku tagay magaalada Borodyanka oo waqooyi galbeed kaga xigta magaalada Kiev taasoo muddo toddobaadyo ah ay duqeymo ku socdeen iyagoo ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay hareerayaan magaalada caasimadda ah boqolaal qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha la duqeeyay madaxweyne Zelensky ayaa soo dhaweeyay booqashadooda isagoo ku tilmaamay inay tahay calaamad muujinaysa isbarbartaagooda Ukraine shanta hogaamiye ayaa ka wada xaajoon doona qaabka ay u caawin lahaayeen shacabka Ukraine isla markaana ay military ahaan gacan u siin lahaayeen dalka Ukraine safarka madaxdan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier uu baajiyay qorshihiisii ahaa inuu madaxdaas ku biiro kadib markii Ukraine ay cadaysay in dalkeeda aan laga rabin Steinmeier ayaa lagu eedeeyay inuu aad ugu dhawaa Ruushka xilligii uu ahaa wasiirka khaarijiga ee Jarmalka dowlad goboleedka KwaZulu-Natal ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay in 259 qof inta loo yahay ay ku dhinteen daadad ba'an oo ku soo rogmaday gobolkaas madaxweynaha dalkaas Cyril Ramaphosa ayaa booqanaya meelaha ugu daran ee sida weyn ay daadadkaasi waxyeeleeyeen isagoo soo gaabiyay booqasho uu ku joogay dalka Mozambique daadadka ayaa baabiyay meelihii taagga ahaa guryihiina burburiyay iyagoo 10 qofna ilaa iyo haatan la la'yahay roobabkan ayaana ah kuwii ugu cuslaa ee ka daa Koonfur Afrika muddo 6 sanadood ah
dekedda Durban oo ah dekedda ugu mashquulka badan Koonfur Afrika ayaa shaqadeedii la hakiyay iyadoo aan la geli karin wadooyinka gala terminaalka. Daadadka ayaana qaaday boqolaal konteenar oo dekeddaasi yeelay. madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo ra'iisul wasaarihiisa Patrick Achi iyo xukuumaddiisa. Mr. Ouattara ayaa hadalkan ka sheegay shir ay lahaayeen golaha wasiirada balse ma uusan sheegin sababaha uu isku casilayo ra'iisul wasaaruhu. Wuxuu sheegay in toddobaadka soo socda uu magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub. Mr. Achi ayaa xilkan loo magacaabay bishii Maac ee sanadkii hore. mar kale wuu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo nala socodsiinayo wararka BBC-da oo rogaal celis ah. dhageystayaal qodobo kale ayaa inoo soo socda waxaana ka mid ah markii aan maqlay masaajidkan in la qarxiyay aad ayaan u kurbooday aad ayaan u baqay aad ayaan u cabsaday maadaama annagoo dumar iyo ragba aadna loo eeganayo. waa sheeko ku saabsan maxkamadda federaalka dalka Mareykanka ee gobolka Minnesota oo markaasi xukun ku riday 2 nin oo horay markaasi weerar uga geystay masaajid ay leeyihiin muslimiinta gobolkaasi. gordhow ayaad maqli doontaan. hase ahaatee markaan deegaanada Puntland tan iyo bilowgii bishan Abriil ee maanta 13 ah waxaa ka dhacay ilaa 60 shil oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida ay sheegeen taliska ciidamada wadooyinka Puntland. dhimashadu waa 4 halka dhaawacuna uu ka badan yahay 40 qof waxaana loo sabaynayaa khibrad yari dhanka wadayaasha gaadiidka ah iyo taxadar la'aan. haddaba Maxamed Cabdikariin Cismaan oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada wadooyinka Puntland ayaa goorsii horeysay qadka telefoonka kula xiriiray. marka horena waxaan weydiiyay bal shilalka iyo xaaladda dadka markaasi wax ku noqday. bishii afraad kowdeedii ilaa maanta oo 13 tahay waxaa deegaanada Puntland ka dhacay tiro gaaraysa shilal 60 kaas shil waxay lahaayeen dhaawac culus dhaawac fudud iyo baabuur khasaaro magaranaysa aad burbur u soo gaaray. shilalku 60 ah muddadii 12 cisho ahayd waxaa fursad ka bax ka ahaa 30 gaadiid gaaraya. dhaawaca culus wuxuu ahaa 27 dhaawaca fududna wuxuu ahaa 17. marka shilalkaani waxa ay ka dhaceen guud ahaan deegaanada Puntland mise waa deegaano gaar ah? waa deegaanada Puntland oo dhan shilalkii ka dhacay 60 kaas 12 beri oo bishan afraad aynu ku jirin gudaheeda. maxaa u sababa shilalku in ay sidaa u soo bataan muddo kooban? sabab waxa u noqon karta khibrad yarida darawallada gaadiidka oo aan lahayn khibrad ku filan aqoon aan u lahayn wadada isticmaalkeeda sida gaadiidka ay u mari lahaayeen. waxaa laga rabaa ninka gaadiidka wata oo darawalka oo iskaga gooshaya gobolada inuu yahay nin dukumiintiga sharciga gaadiidkiisa u dhameystiran yihiin shuruucda xeerka ciidanka nabadgelyo wadooyinkana wax ka fahansan. waa inuu wataa laysankiisii buuggiisii gaariga uu wataa sidoo kale uu garan karaa safarka markuu yahay xawaaraha loogu talagalay wadada weyn ee lagu maro. ma aha qofku inuu gaadiidka saacadda uu intuu rabo uu ku wadi karo maadaama uu marayo wadda highway. wadadu waxay u baahan tahay nidaam gooladay leedahay dalacaday leedahay buundooyin bay leedahay kulli waxay leeyihiin nidaam loo maro iyo xawaaro loogu talagalay loo maro. laakiin waxyaabahaasi aad sheegtay qaar ka mid ah dabcan waa shaqadiina inaad wax ka qabataan marka adinka laftiinu soo uma muuqato inaad ka gaabiseen shaqadiinii dhanka wadooyinka. inta kalaankeena anagu waan ku dadaalnaa wadooyinka dayactir fiican baa ku socda calaamadihii way yaalaan laakiin khibrad darawalnimada xaggeeda ka timi weeye wax anaga dagaalxumaanaga xaggeena ka yimi maaha. gawaarida ugu badan ee shilalka gasha ma gawaarida xamuulka mise waa gawaarida caadiga dadweynaha? baabuurta xamuulka bay u badan yihiin baabuurta yar oo raaxada oo ku yaryihiin baabuurta xamuulka u badan yihiin. maxaa keenaad is leedahay marka gawaarida xamuulka ah in ay u bataan shilalka? waxaa keenaysa darawalka oo aan mas-uuliyad iska saareen isagoo safar ku soo jira buu hordoonayaa meeshuu baakin uu ka dhigan lahaa oo uu seexan lahaa wuxuu rabaa inuu safarkiisa uu sii wato. that means
haddii adoo hurdaysan aad gaari wadid waa luloonaysaa waa dareemi kartaa khasaaraha ka imaan kartaa waayo qofkii isagoo oo luloonaya haddii uu gaariga kaxeeyo wuxuu isla markiiba dareemayaa shilku waa ilbirisi waa sikin buu ku dhacaa kabacdi uu ku baraarugayaa bardad buu ka qaadayaa waxaa keenaysa markaas inuu gaarigii ama gaadiid kale ku dhaco ama gadoomo badanaa shilalka dhacayana waxa weeye waa baabuur gadoomay oo aan gaari ku dhicin baabuurta ku dhacdo gaadiidku way yaryihiin yow marka hore dadku markay qaadanayaan leesinka ama sharciga gawaarida lagu wado iyo marka hore ee qofka gawaari loo dhiibayo ma jirtaa wax hubin ah oo aad ku samaysaan adinku way jirtaa imtixaan waa laga qaadaa hadda waxaa jirta meelo loogu talagalo iskoolwida lagu barto gaadileeda waxaanu ku amarnaa oo aanu farnaa in dhammaan shuruucda looga baahan yahay darawalka gaadiidka wadaya inuu barto muhiimadu ma aha inaad gaari kaliya kaxaysid laakiin waa inaad garan kartaa istaamaha iyo calaamad walba oo kaa hor imaanaysa aad aqoonteeda aad leedahay kalaamkeedna waa ku dadaalnaa laakiin badanaa waxaa moodaa bulshadu inay iyagu xooga iska indhegatirayaan oo wacyigelin kasta oo la siiyo dad qaadanaya way jiraan qaybna ma garanaysa hadalkaas waa iska dhayilsadaan oo waxba kama soo qaadaan ugu dambayntii si looga hortago shilalkan maxaa tallaabooyin ah oo aad qaadaysaan tallaabooyinka aan qaadayna waxa weeye ciidamadu traafikada goobo kasta oo ay joogaan baraha kontaroolada waa joogaan wacyigelinta way siiyaan wadadii waxaa awal saameyn xoogaa ku yeelan jirtay burburka wadada waa laga taxadiray haddatan oo magaranaysa dhismaha ku socda waa dareemi kartaa boosaaso ilaa iyo hadda garowe si fiican baa shaqo adag looga qabtay laakiin mas-uuliyaddaa loo baahan yahay mas-uuliyad xumaa waxaas oo dhan sabab noqon karta iyo qadar alla oo iska yimaadeen maxamed cabdikariin cismaan oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada wadooyinka ee Puntland oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa hay-adda tamarta iyo shidaalka ee ibra ee dalkani Kenya ayaa ku eedeysay qaar ka mid ah ganacsatada shidaalka iibisa in ay markaasi shidaalka u daabulaan dalalka deriska ah xilli shidaal la'aan ay ka jirto dalka oo ay galayso toddobaadkii saddexaad shidaal la'aanta ayaa weli markaasi waxaa la sheegay inay ka jirto gobolada oo dhan gaar ahaanna ee gobolka Nairobi oo magaalada caasimadda ay ka mid tahay dabcan meelaha ugu badan oo laga dareemayo shidaal la'aanta ayay ka mid tahay haddaba arrintaasi shidaal la'aanta waxa keenay iyo sida arrintan loo maaraynayo ayaan goor sii horeystay ka waraystay Bilow Kerow oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha xaaladda waxaa u sabab ah shirkadihii saliidda dibadda ka keena ayaa waxay joojiyeen iibinta saliidda ay ka gadaan waddanka gudihiisa ay ka ganacsadaan sababta waxa weeye lacag dowladdu ay ballanqaaday oo lagu kabi lahaa qarashka uu shidaalka uu ku imaanaya iyo sicirka ay ku gadayaan maadaama sicirku ay dowladdu ay qoondaysay inta u dhexaysa sicirka lagu gadi lahaa iyo qarashka uu ku imaada kabista ay dowladda bixin lahayd bay dowladda bixin kari weyday tan iyo ilaa bishii 12 ee sanadkan soo dhaafnay lacag fara badan baa marka dowladda lagu yeeshay marka nimanka shirkadaha waxay dhaheen annaga inta ka badan saliid marka suuqa ma keeni karna haddaan lacag tahay marka taasa sababta ugu weyn oo sababta in sidan lagu waayo laakiin dowladdu waxay ku eedeynaysaa shirkadaha waaweyn ee shidaalka in ay dalalka deriska ah u beecgeynayaan shidaalkii dalka loogu talagalay arrintaa ma jirtaa arrintan way jirtaa waxaa sabab u ah haddii marba ay dowladdu ay lacagtii ay ku kabi lahayd matalan qarashka shidaalka hadda Nairobi bishan soo dhaafnay waxay ku qiyaaseen 160 shilin litarkiiba inuu yahay laakiin aad ku gadi kartid 134 kali inta u dhaxaysa dowladda ayaa kabaysa oo dowladda ku siin doontaa baa la yiri marka dowladdii ma ay bixin lacagtaas December laga bilaabay ilaa maanta marka waxay nimanka marka ay qasdeen in ay shidaalkoodii ay u dhoofiyaan wadamada jaarka la ah marka bil walbaba waxaa la socotaa marka oo nida shidaalka oo dhardiis la sameynaya ama waddanka gudihiisa aad u rabtaa ama wadamada jaarka aad u rabtaa marka waxay badankoodii ay u qorteen inay u rabaan wadamada jaarka marka shidaalkoodii inta badan waxay u leeciyeen Uganda iyo Rwanda iyo Sudan South Sudan iyo wadamadan jaarka dowladdu marka maxay u bixin la'adahay qarashaadka ay u qoondaysay shidaalka dowladdu laba arrin baa haysataa mid waa lacag la'aan way jirtaa lacag inta la ego bishiiba ugu yaraan 10 bilyan oo shilinka Kenya ah ay u baahan yihiin inay ku kabaan ma haystaan midda labaad shidaalka sicirkiisa inta badan waa canshuurta dowladda way boqolkiiba 50 lacagtaas 134 lagu gaday boqolkiiba 57 shilin ugu yaraan waa canshuuraha dowladda canshuurana inay ka qaadaan ama yareeyaan ma rabaan oo
dowladdiiba deymihii waxay qaadeen baa iska daba imaaday marka xoogaa cariirigaas haysta dowladda dhinacaas marka dowladda waa bixin kari weyday lacagtii hadday bixin kari weyday marka waxaa dhibkana ka dhashay mid labaadna waxa weye siyaasad wey doorasho loo socdaa waad ogsoon tahay madaxweynaha iyo dowladda hadda xilka haysta dhinac bay iyagana kasoo jeedaan marka waxay arrintu ku noqonaysaa dhinaca kambeynka in fashilaad weyn bay ku noqonaysaa in sicirka shidaalka petroolka cirka uu qabtay oo iyagana ay waxba ka qaban waayeen bay u ekaanaysa marka waxay qasdeen in sicirkan lagu darin 134 lagu joojiyo bal anaga ka bid doonaa baa kabistin lacag uma haystaan hadday free ka dhigi lahayd hadda Uganda iyo wadamadan kale tijaarka waa free way dowladaha iibsanaya 160 buu maraya 170 laakiin kuwan waxay ka baqayaan hadii la fasaxa oo sicirku aad 150 dowladdiiba marka doorasho loo socdaa fashilaad iyo maaragtay inay codka helin bay ka baqayaan marka taasna way jirtaa jaanibka siyaasadna way jirtaa marka laga soo tago khilaafka dowladda iyo ganacsatada shidaalka ka dhaxeeya dalka si guud ma yaala shidaal ku filan shidaalka wuu yaalaa shidaalka sidiisaba waxaa lagu keydiyaa haamay dowladda leedahay Mombasa ku yaala shirkadda la yiraahdo Kenya Pipeline Company ba lagu keydiyaa pipeline kana la isticmaalana dowladda iskale marka dowladda mar walbaba waxay confirm gareynaysaa shidaalka wuu yaala shalay waxay sheegeen ilaa 185 milyan oo litir bay yaala keydka weyn Mombasa dowladda shidaalka lagu keydiyaa marka maraakiibta laga soo dejiyo maraakiib kale way joogaan laakiin macdaalika shirkaduhu haddaadan lacag lagu siinin oo deyn fara badan dowladda ka rabtid oo xilli doorashada loo socdo xaaladuna ay xun tahay isku ma hadlayn kara marka dadku waxay qasdeen inaan shidaalkooda ay soo saarin laakiin shidaalku waa jira guud ahaan shidaalku dabcan waa waxa dhaqaajiya dhaqaalaha dalkan marka haddii ay xaaladani sii socoto maxaa ka dhalan kara ayaad isleedahay haddii gabaabsigan shidaalku sii socda oo weliba sidaan maqlaya dieselkana waa arrimihiis way sii xumaan doonaan toddobaadka soo socday kasii dari doonta haddii sii socota runtii dhaqaalaha waddanka khaasatan wax soo saarka warshadaha iyo xagga gaadiidka dhibaatooyin aad fara badan baa imaanaya sicir barar baa waddanka ka dhaci doona wax kastoo waddanka lagu soo saara in sicirkooda cirka u qaban doona haddaba waxaa laga baqaa in shidaalka isteeshinada qaar 130 way dhaafeen 150 bay qaar ku gadayaan inay 200 uu sii aadi doono runtii dhibaatayn aanan la filaynin oo xagga dhaqaalaha waddanka dhibaato fadlan u keeni doona ayaa imaan doona marka dhibka aad u bilaaban doona xagga nolosha maaragtay dadweynaha guud ahaan bilow kerow oo ka faallooda dhaqaalaha oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC-da ayaa aragtidooda qodobkaasi ka soo dhiibtay dhegeysta lagu magacaabo nuur dilaac cabdi cabdulaahi oo jooga boorame waxa uu leeyahay shidaalyarada ka taagan Kenya waxaa ka mid ah uu leeyahay dhammaanba caalamkii ka taagan tahay uu dabcan leeyahay waxaana xaaladda sii xumeeyey oo awalba liidatay uu leeyahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhegeysta kale isna waxa uu leeyahay arrintaas waxa u sababa dagaalada ka socda Ukraine iyo Ruushka oo xaaladda uga sii daray isla markaana dunida haatan dareensiiyey in dagaal uusan faa'iido lahayn waa ay mahadsan yihiin waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC-da oo halka aragtidooda noogu soo diray welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC ka dhegaysa BBC Somali mobilkaaga raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com gobolka Minnesota maxkamadda federaalka ee gobolkaasi ayaa xukun ku riday 2 nin kuwaasi oo sanadkii 2017 qarax u geystay xarun masaajid ah oo muslimiintu ku leeyihiin gobolkaasi maxkamadaynta labadaasi nin ayaa muddo soo socotay waxaana sidoo kale la sheegay in si weyn ay uga warsugayeen go'aankan dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolkaas haddaba sida ay maxkamaddu xalay u dhacday iyo dareenka shacabka waxa warbixintan nooga diyaariyay wariye Siyaad Siciid Saalax Michael McWater oo 33 jir ah iyo John Morris oo 26 jir ah ayaa ka mid ahaa 3 qof oo fuliyay weerar lagu qaaday xarunta Islaamiga ee Daala Faaruq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota sanadkii 2017. Michael McWater waxa lagu xukumay ku dhawaad 16 sano doorkii uu ku lahaa qaraxii ka dhacay masaajidkaas halka John Morris isagana xukunkiisa uu noqday 14 sano xaakinku wuxuu u daliishaday Morris inuu ka da'yaraan ninka kale iyo caafimaadka maskaxdiisa oo aan wanaagsanayn sanadkii tagay ayaa Michael Harry hogaamiyihii kooxdan lagu xukumay 53 sano oo xarig ah waxaana ay ragani ka wada tirsanaayeen koox argagixisa oo midigta fog ah oo loo yaqaano maleeshiyaadka bakaylaha cad alxamdulillah maanta waxay ahayd maalin nooga duwan maalinkii hore ee 2 goor bay maxkamadan dhacday 2 loo kala qaybiyay waa Iimaan Maxamed Cumar Carab agaasimaha fulinta ee xarunta Daala Faaruq oo iga
warramay inay ku niyadsan yihiin xukunkii dhacay iyo kii sanadkii hore ku dhacay hogaamiyaha kooxdan. ninkii watay maxkamadda odayga uu ahaa iyo niman dhalinyara uu soo habaabiyey uu soo mataqaanaa sheeg marin habaabiyey marka ninkii watay alxamdulilah waan aad baan uga dagaalanay alxamdulilah ninkaas waxaa lagu xukumay 53 sano oo markaa ay tusayso inuu cumri daa'im ku jiri doono xabsiga waana nin aan markaan la hadalnay ama aan maxkamadda xataa joognay ogolayn inuu xataa cudurdaar ka bixiyo aaminsan inaan nahay dad mataqaanaa isha u qalma waxa uu sameeyey kaa marka waan ka guulaysanay. Imaan Maxamed Carab ayaa ii sheegay inay ka hadleen maxkamadda kana codsadeen in loo naxariisto McWhorter iyo Morris isagoo oo ku tilmaamay inay ahaayeen laba nin oo dhalinyara oo la marin habaabiyey xukunkana loo qafiifiyo. maanta waxaa fursad noo siiyey qaadiga inaan wax ka dhaxno oo go'aankooda maanta aan codsi aan bixino si maadaama aan nahay dadka la qarxiyey maadaama dadka dhibaatada gaartay aan nahay wuxuu noo soo bandhigay qaadigu inay 50 ilaa iyo 53 sano oo mid kasta u qalmo laakiin annaga ay nagu xiran tahay ama annaga ay tahay qaybta ugu badan inaan wixii aan dhahna ay wax ku qaadanayo taas marka waxaan qaadanay annaga cafiskaan qaadanay inaan dhahno maadaama ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyey maalinkaas maadaama diinteenna ay tahay diin cafis maadaama bil ramadaan lagu jiro maadaama aan nahay dadka muslimiinta dadka loogu talagalay bini'aadanimada inay badbaadiyaan inaan annaga markaa mubaadarada la nimaadno oo annaga aan gacanta sare yeelano diinteennu ay yeelato sharafta iyo ammaanta markaasna aan waxaan cafinay u hadalnay laba nin oo dhalinyaro ah oo wax badan aan markaas ii sheegeen qorshaha qabanqaabinta iyo isku dubaridka qaraxi aan ku lahayn. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee khudbado badan kaga hadlay isdhexgalka dadweynaha kala duwan ee dunida magaaladana marti ku ah baan wax ka weydiiyay tallaabadan wax laga baran karo. anu maadaama aan marti ahay arrintaa horta waan ku farxay darsiga ugu weyn ee ka baran karaan risaalad weeye loo dirayo dadkan lala degan yahay aan muslimiinta aan ahayn inuu islaamku suuradda la siiyo uunan ahayn oo suuradda leeyahay nabigu sallallahu alayhi wasallam fatxu makka idhabu fa antum mutlaqa iska taga wad xurbaatihiin alcafu inda almaqdira qofku marka uu karti u yeeshay inuu qofku ka argoosan karo ka argoosto inuu iska dhaafi karo ducada aan akhrino ramadaankii allahumma innaka cafuun tuhibbul afwa fa'fu anna inuu ilaahay dambi dhaafka jecel yahay adiguna dadka inuu dhaaftida fiican tahay risaalada kale waxay soo saaraysaa suuradda dadka muslimiinta ee wada noolaashaha ilbaaxnimada muslimiinta soo saaraysaa isku dhawaashaha ka qayb galaysaa wadankan la wada leeyahay ee lagu wada nool yahay in gacmaha la isku qosilo dhisila baabi'inta xumaanta dadka ku jirtay baabi'inaysaa. Sahra Mire Maxamed oo ka mid ah haweenka masaajidkan ku xiran ayaa iiga warantay cabsida xilliga qaraxa uu dhacay ee la kulmeen iyo xukunkii shalay dhacay. markii aan maqlay masaajidkan in la qarxiyay aad ayaan u kurbooday aad ayaan u baqay aad ayaan u cabsaday maadaama annagoo dumar iyo ragba aadna loo eeganayo maadaama diinteena ay dadku u haystaan inay cabsi tahay oo loo qaatay inay xijaabka dumarka oo kaleetood in lagu fiirsado cabsi iyo walwal bayna gelisa annaga xilli walba waa aad baan u imaadaa waan ka baqay inaan imaado ilmahayga xataa waa la baqay marka insha allah wax walba khayr ilaahay hana xaftiyo annagoo dhan. sidee u aragtaa marka maxkamaddu maanta sida ay u dhacday si cadaalad u dhacday weliba waa u naxariisanaysaa nimankaani tegey maadaama ay diinteenu dad aad u naxariista aan nahay oo diinteenu ay naxariis aad uga hadasho. codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu soo diray wariye Siyaad Saciid Saalax. markaana dugsiga dayax oo ku yaala gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu waqtiga dheer dhulka Soomaalida iyadoo la hirgeliyay sanadkii 1957 xilligaasi oo dad badan oo ka yimid deegaano kala duwan ay wax ka baran jireen hase yeeshee mar dhexdaas ayuu xirmay iskuulka waxaana dib u furay jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland gaar ahaan sanadkii 2016 ay dib u furtay iyadoo xilligaasi la qorsheeyay in markii ugu horeysay ay gabdhuhu ka mid noqdaan dadka dayax wax ka baranaya. Maxamed Xasan Dhala ayaa iskuulkaasi dhawaan tagay oo warbixintan nooga soo diray. وصارت التاريخية الدوسية معلمك وحا وجدارك كأخرينيا رادتك تاريخية كوديغان درب الله دسي 64 سنة كهر واسكول كضيحة أو كويا القبل كسناك kaasi oo mar dhulkan u ahaa il waxbarasho oo lama jeerto. Ismaaciil Maxamuud Jaamac maamulaha xilligan ee dugsiga dayaxa ayaa taariikhda iskuulkan iiga warramay. dowladda Ingiriiska ayaa dhistay wuxuu dhismihiisu dhammaaday 1957 ayaa la galay iskuulka markaana waxaa galay fasalkii afraad shanaad iyo lixaad ardaydii ugu horeysay waxay ka baxday 1960
waxa uu ahaa dugsi dhexe oo looga yimaado deegaamo kala duwan. dadkii ka baxayna waxaa ka mid ahaa Siciid Cali Muuse, wariyihii hore ee BBC-da oo xasuustiisii iiga sheekeeyey. waxa ahayd waqti aad u wanaagsan oo aan marnaba la iloobi karin, waayo waxaan ahayn dhalinyaro ah, dad dhalinyaro ah oo ka kala yimid magaalooyin fara badan, Laascaanood, Xudun, Garadag, Ceelaf Weyn, Laas Qoray, Buraan iyo Ceergaabo. intaasi ayay ka kala yimaadeen, yani gobolada iyo degmooyinka bariga bay u badnaayeen. waayo dayax waxay ka mid ahayd dhowr iskuul oo hoy ah oo ardadu ay seexan jirtay oo aan magaranaysaayay guryo loo rawaxa ay jiri jireen. 1958 ilaa 73 oo uu ahaa hooy iyo waxbarasho waxaa wax ka dhigan jiray ragga oo kaliya. waxaase jirtay mar hal gabadhi buug u soo qaadatay, sida uu BBC-da u sheegay Siciid Cali Muuse oo isagu iskuulkan ka baxay 1967. waxyaabaha la yaab kale ee ay ku ahayd caan ku ahayd ama iskuuladaasi boarding ahaa ee hoyga ahaa la seexan jiray waxaa ka mid ahaa iyadoo haba yaraatay gabdho dhigan iskuuladaasi oo ay wada ahaayeen wada wiilal. marba waxaa jirtay gabadhi nala dhigan jirtay iskuulka Dayaxa oo iyadu ahayd gabadh deganayd xaafadda meeshii aanu joognay meel u dhow guri aad deganayd oo ayaaba nala dhigatay. waan wada eegi jiray war gabadh baa iskuulkii timi ayaan oran jiray, laakiin waxay ahaa iskuulku meel xiiso badan. Dayaxa sanadkii 1973 ayaa dawladii kacaanku ka dhigtay dugsi lagu barto cilmiga beeraha, kaasi oo burburkii xirmay. kadibna waxaa iskoolkan Somaliland dib u hawlgelisay sanadkii 2016. wuxuuse kii hore kaga duwan yahay in uu u furan yahay lab iyo dhadigba oo weliba 50% laga rabo in gabdhuhu wax ku bartaan. waa kan Ismaaciil Maxamuud Jaamac, maamulaha dugsiga Dayaxa oo ka sheekaynaya. kan waa co-education, waxa weeye wiilal iyo gabdho ayaa wada dhigta oo laakiin kala qaybsan, furdadu kala qaybsan tahay, barashadase kalaaska sheer gareeya, kitchenku kala qaybsan yahay. waxa loogu talagalay inuu ay wax ku bartaan ilaa 240 arday oo 50% ay noqonayaan gabdho, laakiin gabdhuhu way ka yaryihiin inamada. intii la doonayay lama gaadhin. waa dawli sidii uu weligiiba u ahaa, waxaana dhaqaalaha iskuulkan lagu dhisay ka yimi sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. socodsiinta hawlihiisuna waa tuu ku jirta miisaaniyadda meel martay. ardayda wax fee oo laga qaadaa ma jirto. qof walbana wuxuu helayaa cuntadiisa oo dhammaystiran, waxbarashadiisa oo dhammaystiran, agabkiisa waxbarasho oo dhammaystiran. 100% waxa uu maalgelisa oo ardayda ka wada bixisa, hadday staafka noqon lahayd iyo haddii dhaqaalaha ardayda ku baxayay ahaan lahayd. dowladda Somaliland miisaaniyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku jirtaa. marka waxa weeyaan waa iskuulka ay dowladdu ku tacabtay, hadday noqon lahayd hanti iyo maal iyo waxbarashaba ay noqon lahayd. ardayda meelaha ku kala baahi lahayd secretariat aan haysanna waxay u noqotay meel hooy ah. maamulaha dugsigani waxa uu maanka ku hayaa in Dayaxa magaceedii jiraag ahaa lagu noolayn karo waxbarasho ka sarreysa dugsiga sare ee hadda halka ka furan. iskuul caadi ah meel buu jira, marka iskuul secondary oo caadi ah baahi weyn looma qabo, laakiin waxa baahi loo qabaa iskuul farsamo, macadiiniya, iskuul beereed, jaamacad. intaana wuu noqon karaa. marka sidaas baan isleeyahay mustaqbalka diyaale. dugsiga Dayaxa waxa uu ku yaal dhul buuraley ah oo togaga ka dilaaca biyo jira ay leeyihiin. Erigaabana 24 kilomitir ayuu ka xigaa dhanka waqooyi. degsiimo kooban ayaa halka degan Maxamed Xasan Dhalo, Erigaabo. uu mahadsan yahay wariye Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaasi ku saabsan iskuulka dugsigaasi Dayaxo noo soo diray. markana dhegeystayaal qaybihii dambe ayaan soo gaarnay aynu eegno wararkii. waa tahay intaynu wararka eegin dabcan bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah. haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. waa hagaag. markaana aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha. cabdifataax ibraahim caliir ayaa stuudiyaha ugula soo biiray. cabdifataax, marka hore bal nooga waran wararka ciyaaraha, gaar ahaana kuwa caawa dhacaya. waxaa dhacaya xasan oo kulamo ka tirsan koobka Champions League weliba ruuc dhamaadkiisa. Atletico Madrid ayaa waxay garoonkeeda ku qaabilaysaa kooxda Man City. waa lugtii labaad ee ciyaarahaasi.
lugtii hore Man City ayaa 1-0 kusoo badisay. Liverpool iyo Benfica oo ay balansan yihiin waxaa 3-1 ciyaartii hore kusoo badisay kooxda Liverpool oo Benfica ay kaga soo badisay haatan garoonkeeda Anfield ayay caawa ku qaabili doontaa kooxdaasi Benfica. Marka waxay u badan tahay kooxda Liverpool in dhanka iyo rubac dhamaadka ay ka gudbayso ay tagi doonto dhanka iyo nus dhamaadka tartankaas halka Man City-na rajadeedu ay wanaagsan tahay maadaama 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda Atletico Madrid. waa tahay xalay maxaa dhacay xalay kulmo muhiim ah ayaa dhacay kooxda Real Madrid ee koobkan loo tartamay haatan 13 gool ku guuleysatay ayaa waxay iska reebtay kooxda Chelsea oo iyana koobka haatan loo tartamay haysata ciyaarta waqtiga lagu talagalay waxa ku dhamaatay 3-1 waa natiijo la mid ah midii Chelsea markii hore ay ku soo badisay looga soo badiyaan iraahdo 3-1 kadib waxa lagu daray 30 daqiiqo dheeraad maadaama labada kooxood ay 3-1 ku kala badiyeen 30 daqiiqadood dheeraadka ahayd ayaa kooxda Real Madrid laacibkooda Benzema waxa uu dhaliyay goolkii guusha sidaana Chelsea ayaa ku hartaasay yeeshee kooxda Villarreal ayaa adduunka ka yaabisay kadib markii ay reebtay kooxda Bayern Munich oo 1-1 ay ku kala baxeen ciyaartii horena ay ahayd 1-0 oo Villarreal ay ku soo badisay. waa tahay aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagiiro wararka ciyaaraha nala socodsiinaya guud ahaan idaacaddii dunida iyo maanta waa naga intaa tan iyo berri 7 subaxnimo waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.